xilliga mucaaradka ee waddani ayay waxay xafiis cusub ka furteen degmada ibraahinkood buur ee magaalada hargeysa waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddani cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi cirre iyo dhammaanba saraakiisha xisbiga waddani taageerayaasha kasoo jeeda degmada ibraahinkood buur ee magaalada hargeysa oo iyaguna soo buuxdhaafiyay xafiiskaasi ugu horreynta waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddani ee degmada ibraahinkood buur waxaana hadalladiisi ka mid ahaa aniga farxad guud bay ii tahay iyo tu gaarba aniga oo ah guddoomiyihii ibraahim koodbuur maanta in halkan idinku soo dhaweeyo oo dadkiinaas oo dhan ba halkaa yimaadaan iyo sharafta la socota xogayaha guud hoggaanka sare ugaasiyada dumarka dhallinyarada iyo xildhibaanada dhammaantiinba aad baad umaadsantiin aadna waan idinku mahadnaqayaa aniga oo weliba idinku rasii mahadnaqaya aniga iyo guddigayga lustabeedka ah ee dumarka ee gudoomiyaha koodbuur dhallinyarada iyo qaybta weliba xaafadaha oo dhan oo aada u mahadsan degmada ibraahim koodbuur degmada ibraahim koodbuur runtii waa degmo ballaadhan hargeysa ilaa iyo degmada faraweyne ee la yidhaahdo toga oo anigu anaft inkayga adarkasa ku dhashay waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin inuu ilaahay maanta aniga halkaa hargeysa iyo xusbigii waddani ilaahay iga dhigay guddoomiye waxaan ilaahay ugu mahadnaqaya ilaahay nagu guuleeyo ilaahay madaxweynaha mustaqbalkan inoo siiyo xaqa saxda ahee dhabta ee xalaashaana ilaahay nagu toosiyo ilaahay taasaan ka baryaynaa sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha xisbiga mucaaradka ee waddani maxamed cabdulaahi warcade iyo qaar ka mid ah haweenka xisbiga mucaaradka ee waddani ee kasoo jeeda degmada ibraahim koodbuur waxaana hadalladoodii ka mid ahaa ayaha waddani ahna murashaxa madaxweynaha ahna guddoomiyaha wakiilada malaha ahna daa badan qoloy badanoon ognahay baa ku xajiimoodee laakiin waa taytalo uu leeyahy ilaahay siiyo waan u sheegaynaa cid kastaa ku xajiimooda iyo hoggaanka fulinta dhammaan guddiga subeerowal ee hawsha soo qabanqaabiyey ee xafladan u qabtay xisbiga waddani dhammaan ordi waa salaamaya hadalkii waa la dhammeeyey wax badan ku noqon maayo laakiin waxaan jeclay in laba erey ka idhaahdo sicir bararka maanta Soomaaliland ka jira oo marar badanna xisbigu hore uga hadlay laakiin dalka ay haystaan dhagaan waxba maqlayn oo iyaga mooyaan cid kale waxba garanay waxaanu ka maqlaynay t v-ga iyagoo leh adhigii baa la joojiyey nama soo dollar nama soo galo ummadda waxba ma haysato lama ictiraafin ayagoo qaabka u hadlaya dhowr habeen baan tv-yada ka dhageysanayay oo ummadda u sheegaya hadallada noocaas waxaan cad oo ummaddu wada og tahay laakiin iyagu ay moodayaan in iyaguna ay og yihiin halkan waxaa soo maray dowlado saddex dowladooda hore ayaa ka horreeyey tan kulmiyey kunaanadka waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddani cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi cirro waxaana hadalladiisi ka mid ahaa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga degmada koodbuur iyo odayaasha deegaanka ee ka soo shaqeeyey munaasabadan qaaliga ah ee ka soo shaqeeyey xaruntan weyn in la qalabeeyo oo agabkeeda loo dhammaystiro oo aynu maanta furno aad iyo aad baa umahadsantihiin xisbi ahaan wax dhaqaalaan anagu ku darima jirin dadka deegaanka ay sabaabulay iyagaa dhaqaalaha iska ururiyey iyagaa xafiiska furay waasleyba wax ku cusub Soomaaliland axsaabta inta badan dhaqaalaa loo doonan jiray laakiin waxaanu idinka mahadnaqaynaa in aad idinku sabaabusheen oo aad tustaan in xisaabta wax lagu yeelanayo oo aad wax ku leedihiin oo aad wax ku darsateen cabdiraxiin axmed mahdi kelsan tv hargeysa